أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا ديال ملك سو الدنيا دعالة ذاك جوكتان ومرك على برنامج شدين أتكلم سعتين أيرو تي في وبرنامج كيني تحنها ها الرنت يعني تبدأن كفا قديني أرمها لحل مالا ومادة سوماليد يسو جرين كذا وبرنامج كيني أنا هم عذرنا أصل كسوماليد يديجا هيدا سدها اللي يقانو دي إن إجا أما هيديجا هيدا سدها برنامجك وحن رنتي ما تقصق عندنا غيب لبعض غيب هراء إياه هل كان كده وتن برنامجك وحن نقوم مرتيا بروفيسور حمد أو عالم ماشية وكم إذا أقولي هنك سوماليد كده غن ذلك مريكا كجارهان مانيسورا ميان بوليس مدن كسر أو أيرو تي في عاد بعض ما سنتهي مدن فيصل عاد يا عاد بنقوم عندنا غيا كقريب الخديجة سوق بجلسي عارفهم مدن رنتي ضد بدن سوماليد هبوا بنادين دائرتا waxay aad ugu jeel qabaan ama aad ugu haraadeen inay wax ka ogaadaan asalkooda iyo soo jireen iyo xilliga ay soo jireen iyo dhigoogay iyo noloshooda iyo taariikhoodaba dabcan maanta qayb ka mid ah ayaynu ka hadli doonaa su'aashayda koobaad ee barnaamijka ku dhaafuray waxa weeye marka hore dhiga Soomaalida ama DNA ga Soomaalida ama dhiga isirsidaha intee nooc baa loo kala saaraa soo dhawow horta marka ugu horeysa waxa weeyaan in waxa DNA-du qaab dhismeedkeeda guudba oo sida ay u samaysan tahayba in waxa weeyaan horta kulli waa blueprint waa waxa weeyaan waa naqshad jirkaaga oo dhan sida guriga oo kale moqta marka waa afar base oo moqta hay moqta de chemicalisa oo marka moqta hay afar taasa marka moqta magac loo bixiyay oo moqta hay de waa yaani sidii de moqta hay maxaa afar taasa moqta hay sidii 62tankii alfabeetka badde moqta ingiriiska ama afafka carabiga buuga dhana uu noqonayeen afar taasa marka in faha marka dhisay isku xigta sequence ka la raaco iyo hadhu la akhriya afar taa waa afar waxa kama badnaa afar taan baa soo bedelaysa marka deyra iyo intii aynu soo tafirnay deen soo jirnida marka dib baa loo raacay marka wax weeyaan faha jirkeenu marka la yeego DNA-da marka la yeego in qayb wax ka helaysa hooyadii qaybna wax ka helaysa aabihi marka hadii jeeraale in faajiinada jirkeen oo dhani ween waxa ku jira 32 ka chromosome ee moqta qaybna ka in midna ka yimiday waalidka midna ka yimiday hooyada midna aba ka imanayo laysa 32 ka 22 mooyee midka kale mid uunba akii markaas tii muxuu aha ka dhigay raganimada ku siinayay ama dumarnimada qof ka dhigay waa hal quraate waa hal beer 22 ka kale jirkeeni kale ayay naqshad u yihiin marka horta marka horeba inaana waxan qald laga fahmin bilaadanku maadaama ay marka horeba 190 bilaadanka adduunku dhan isku mid yahay in Soomaalidana waxa laga yaabaa 32 chromosome 22 marka la soo qaado ee mid laga tago kaasa kala duway laysa inta ka hor Soomaali maadaama isku dhashay jirkeenu waa isku mid DNA-duna aad isku gooda dhowdahay laysa kan muxuu aha halka soo haray ee chromosome ee moqtay xx dumarka ragina xyda in kaasa marka farqiga keenaya hadii marka laba la sameeyay marka hooyadii baa la raacaya oo hooyo isma bedelayso oo moqtay dal raacaya leenka moqtay ma den mutation box ee dhici karo laysa hooyadii way sheegaysa halkay ka timid aabihiina halkii uu ka yimiday ilaa 10,000 oo sano 4,000 oo sano 26,000 oo sano de marka idna halkaas laga helayo la raacaya aabihi aabaha marka wadoobto inagu Soomaali ahaan iyo geeska Afrika kulli wax iyo Carabta oo dhanba iyo dadka muslimiinta kulli aabaan ku aftirsanaa dad West African oo hooyada ku aftirsanaa jira de kulli labaduba waa sax waa inday ugu wax weeyaan hooyadii ku aftirsan oo hooyadii linkii hooyadii ba raaceen adna linkii aabihi ba raacay marka maadaama Soomaalidu ku aftirsatay linkan aabaha ay ku aftirsanayso linkii aabaha de wixii laga sheegi jiray iyo wixii la ino sheegi jiray oo dhan kulli waxyaala ka duwan baa imika soo baxay oo inaku waayadan marka aanu dhashay kulli dadka Soomaali baa ahaayeen waga dadka Soomaalidu in magaalooyinka wali ku dhashay dad Carab ah ku noolaa laa Soomaaliya dad Carab badan laaha oo dadkaasi dad Carab ah waa la garanayay oo Yemen bay ka yimaadeen ama Amerika ay ka yimaadeen laa dadka Soomaalina Soomaali baa waa la yaqaanay markay inuu jaamacadda Carabta ku biirnay waxaad 1904 bishii February meel asay ahayd ee la inagu wari waa Carab qabaailka Soomaalidana awl qaar baa dad Carab sheeganayay oodanaya Carab baan ka nimidnay ama halkaas aan ka nimidnay oo marka iyagu deeyeen diintii awgeed laga yaabo ay dalinka u galniye laysa waxyaalaha imka soo baxo dhani taas oo dhawday way burinayaan
een marka een waan way man doona dadka Soomaaliyeed ay yiri asalkeena Carab ayno ka nahay ka nimid waan way man doona marka een DNA ga Soomaaliga imika waxa jiray E1B1B iyo waxa jiray DNA kale oo T ah maxaa tahay farqa labada u dhaxeeya marka koobaad imika horta midowgo oo geeska Afrika oo dhan in geeska Afrika dadkan geeska Afrika ku dhaani marka distribution ka DNA da laayo maaha wax specific oo hal quraan maaha oo de iyo quraan maaha ee laysa marka distribution kooda la eego E1B 1B da saw ugu badan oo taas ugu tira badan ta ku soo xigtayna waa T da waxa kale oo jira A ba jirta B ba jirta C D ba jirta oo moqta dadki de carabti iyo J1 iyo J adoo carabti moqta dadki carabta masraaliinta aha ma moqta gurbada aha inta kale waxa jira idna qaar aad u yar oo kuna moqta xitaa carabta ka badan oo aar oo European galaayo meela 3% noqonaayo ya dhici karta marka waxa weeye geeskeena Africa distribution kaan sheegay ee ama ile E1B 1B ile ama T ile ama A ile ama B ile ama C ile ama R ile distribution kaas isla kaas oo kale de oromaduna leeyihiin sax in amhaar kuna leeyah tigray kuna leeyah oromiya geeska Afrika oo dhan afartu leedahay laysa tiiba kala badan oo dad moqtahay wax weeyaan oromado kale de E1B 1B daan baa u badan iyaga in Soomaalina oo asaas oo kale yana taas oo dhan afartina oo asaas oo kale inkastoo afartu xogaa qayb ay aan kaal doona mar dambe in wax weeyaan marka muxuu aha tiidu adduunka oo dhan way ku yartahay oo adduunka oo dhan waa naadir oo aad ugu yartahay laysa meesha ugu badan tahay waa geeska Afrika siiba dhulka muxuu aha ay qabaailka dirtu degan okay en marka ma waxaad leedahay marka koowaad E1B 1B ga en Soomaalida uu kuma eke anfar na qayba nala qayb ka oromana qayba yani ayaa dhigaas iska lamiyad leedahay imika in anfartu way leeyihiin Soomaalidu way leeyihiin amhaarku way leeyahay oromadu way leedahay integreeg uu leeyahay lay Soomaalida iyo Oromada ku badan yahay oo baynaa Soomaalida kale la boqolkiyo malaha denka soono wari loo qaadin oo qaxooti laga qaaday Denmark waa laga qaaday ee Norway waa laga qaaday ee maxaa in Sweden waa laga qaaday oo de lagu soo riday maxaa jiraadka lagu soo qoray cilmiga lagu soo riday internetkana ku ba jiraa marka in marka la iskaasi ma noqon karo sample umada Soomaaliyeed waa qaxootiyada waxa laga soo guray maxaa badanka Kenya ka yimaadeen marka Soomaalidu meel walba kama iimin oo inta Soomaadu ku yar yihiin meelaha kale ka yimid waxa u badnaa in qofkii laga soo guray ee area-da moqti dad kale waa dad iska tagay oo tirab badan aan lahayn marka hadduu de sample fiican ma noqonayo sample-lada wadamada laga qaaday in meelaha run ahaantii de laga qaaday oo kale imika misal Djibouti oo kale waa laga qaaday in waana faafayn doona in Diridaba waa laga qaaday Ethiopia oo waa laga qaaday marka example baan ku siinayaa wax kaga soo qaadaya misal Djibouti ka laga qaaday in dadkii laga qaaday waxa laga qaaday haddii xitaa qabaailka afgan ku soo dhifto aan ka dhifto waxa laga qaaday 24 qof horta markii hore waxa la isku daray 4 iyo Soomaalida iyo la isku daray ilaa iyo marka waxay noqdeen adu 6 meelaha adu markii dib wala kala qaaday Soomaaliya 4 marka Soomaalidana waa la sii kala qaaday waxa loo qaybiyay waxa laga qaaday 24 dir la isku yimid marka oo degada Boorsiya Ciise badanka Djibouti degada Boorsiya Ciise iyo adu gurbada dirta la isku daray in muxuu aha in isaaqana 9 baa laga qaaday hal hawiyana waa laga qaaday marka de kulli hal sample fiican ma noqon karo oo de kulli cilbaaris loo sii badanaysa hal qof ma noqon karo sample de wanaagsan 9 lays sample iska wanaagsan ma noqon karaa 9 qof in muxuu aha in afriil laba tan qof sample fiican weyn oo de ray fiican buu isna ka seenay dadkaas halkii ka yimaadeen marka in afriil laba tanki groupkan la isku daray dirta ee gudbiga ciisiya waxay noqdeen T T da sample waye oo groupkii maxaa ka 9 isaa qol laga qaadin waxay noqdeen E iyo noqdeen V25 oo marka de E1B 1B dia soo ay noqonayso ayay noqdeen in aan farta leftigooda iyaga 525 ba yada T daas oo dadka laga qaadeen in saasa marka de aan marka ay lama oran karo maxaa Djibouti laga qaado Soomaalidu in 499 waa T ma oran karti in qofka marka in dadkan kale meelan kale laga qaadanay haddu aad iyo kana dhasaas oo kale dad ugu badan yihiin oo iyo kana ma oran kartid 400 inta way laysa waxa hubaa una Soomaalida inay ugu badan tahay E1B 1B da iyo group kan tii ugu badan yahay marka haddu de kulli cilmi baaris ba u sii baahanaysa fara badan wayahay en marka dadka laga qaaday 9 waxa tiray beesha isaaqa iyo 24 gada Boorsiya Ciise marka gada Boorsiya Ciise way siyaasheen en isaaqina gooni uu noqday baad leedahay
qofka kale ee halka qof ee hawiyaha laga qaaday isagu muxuu noqday isagu wuxuu noqday isna tiidaas u noqday marka tiidaas u noqday in laysa group kana fariil aan tanki boqolkiyo boqol bay noqdeen muxuu aha tiida oo moqtay marka waa tiraad badan oo boqolkiyo boqol waa marka waa meesha qura ee adduunka boqolkiyo boqol ay tiidu ka tahay ma waxa weyn adduunka kale meel walba ku filqsan tahay oo adduunka dhaw ku filqsan tahay meel walba oo adduunka aan adeeyo la qoran tahayba oo walla soo wada qoray meel kasta oo adduunka qaarad kasta iyo wadan kasta marka waa meesha qura ee ay boqolkiyo boqol de laga helay halka waxa kale oo ku soo xigtay magaalada Dir Dhabaayadna laga qaaday 17 qof oo Soomaaliya iyadna waxa noqday boqolkiyo 48 baa tiida noqday magaalada Jigjiga waa laga qaaday boqolkiyo 20 baa noqday tiida in Shilawa meesha laga waa laga qaaday boqolkiyo in muxuu ahaa 10 qof baa laga qaaday 5 iyo 5 bay kala noqdeen konton iyo konton bay kala noqdeen tiidaas marka ka dhex galo Jigjiga marka laga qaaday boqolkiyo 20 tii markay noqotay E1B E1 inta kalena intee baa noqotay ma yeto wax la baarayo oo tiida la baarayo okay waan gartay ha sababta tiidan tiida la baarayo meesha ka timiday moqtay oo deeyo moqtay oo aad loo baarayo in waxa kale oo kugu daraya in madaxweynihii Mareykanka Thomas Jefferson loo oran jiray in isagu caruur kama tafirmin laysa waxa jiray dad wax isaga daay walaalahaayeen iyo in gabadh madoobayd oo lalahaa oo saaxiibullah oo carruur ka dhalay lalahaa marka dadkii baa dacwadii baa bilaabmay in muxuu ahaa in waa la baaray marka DNA baa laga qaaday marka isagu laftigiisu wuxuu noqday tiidaas uu noqday dadkii de marka isaga qaraabada ahaayeen iyo gabadhii lalahaa dadkan isaga ka dhaban dhalay madoobayd lalahaa isaga ka dhalay lalahaa tiidaas ay noqday een way yahay anuu imaano marka la si aynu u si fiican aanu u kala qaadno ama aan dadka aanu ugu iftimino Shilaba waxa tiri oo ka tirsan gobolka Dollo ama Wardheer waxa laga qaaday 10 qof 5 waxay noqdeen T 5 waxay noqdeen E1B1B ma sidaas ah hawarun way yahay warka aanu u imaano een sida qaalibka ah inta badan DNA ga marka laga hadlayo dadku qaarba waxay ku tiriyaan waqti marka waa goormaad isleedahay da'da DNA gani imika ama T han noqdo ama E han noqdo da'diisa intee baa lagu hilaadiyaa ama lagu qiyaasaa waa isleeda imika waxa qoreen tantiido kale tan del soo galiyay waxa weyn waxa weyn waa aabihi waxa sheegaysa bay leeyihiin 8 iyo 30 kun oo sano ilaa 5 iyo 40 kun oo sano inta u dhaxaysa 8 iyo 30 kun oo mid aad u dheer oo de ilaa inta ay tahan tahay qofka marka qofka tiida hadda kasoo tafirmay ilaa waqtigaas ay de meelba kasoo wada tiidaas kasoo wada tafirmay hadduu sida kale isku sii xigan taas waa baaris kale u sii baahan tahay laysa horta halkaas ka wada yimaadeen groupka Eid oo kale 1B1B ee meelahan daa ay ku qorqoran iyo kuwa xilay yihiin waxa loo maleynayaa in 26 kun oo sano isna soo bilaabmay waye dibadda markii oo geeska Afrika ka soo bilaabmay dibadda ku fiday ilaa North Africa iyo meelaha waye en hadii aynu si eegno ama aynu u nimaano marka laga hadlayo qoomiyadaha geeska Afrika waxa jira qoomiyado badan oo runtii la israaciyo oo isku jira waa ilmo kooshiyinta sida canfarta oromada soomaalida beejada saahaha iyo in badan oo kale oo hoos iyaga ka sii dhaxfiracmay dadka inta badan waa isku dirsoocaa xagga midabka afka dhaqanka waa isku dirsoocaa dad badan waxa kale ay aaminsan yihiin iyaga laftooda inay falgal sameeyeen ama ay isku milan badan u dhacay isku milankaasi marka waxyaabo xaqiiq ah oo aad u kala fogeynaya miyay jiraan marka la baaray in horta isku milanka dadku la u jiraya way wax weeyaan tan imika aan ku leeyahay baasinaanta yani baasinaanta DNA-da imika qofka Soomaaliga ee maanta E1B iyo qofka Oromada E1B iyo qofka Oromada T iyo qofka Soomaaliga ee T-da marka qabiil ahaanta DNA-da la eego qofkan T-da ee Oromada iyo Soomaaliga ee wasxigan qofka oromada ama maxaarka ee E1B1B ama tigreega ama soomaaliga E1B1B de qabiila han DNA ma aha qabiilkii caadiga ee naga samaysanay way isxigaan laysa afaf gaar ah ku kala hadlaya macni waxa weyn marka in kulleyde in dadku isdhex galeen taa waa hubaal weey in kulleyde isdhex galeen waa dadka u dhacaysa qof ku aftirsan ayaa muxuu aha in DNA de ay sheegayso 8 iyo 30 kun oo sano in meel la iska soo gelin abaahan laysa dana des ku afa oo qofna Rooma sheeganaa qofna Soomaali sheeganaayo oo marka distribution kii mid walba kale uu ku jiro
معني واحد كتوز الساين ده كده أي موقت واحد من موقت ده كده أي أسلح جلهم وغبالوي إن وتساعد دونا وكلا بتنام قول خايم قاعد كده ويسوي لي بيجده وكله إي ون بي ون بي دو كفر بدنيا ويدت آد مصر يا إي ون بي ون بي دو بيجده السودان كنوع إن مركلة سؤال باللغي واحد كده واجسي واحد ترى وضم هذا قاد دنمارك النرويج dad gooni ah ayaa u badnaa dadkii laga qaaday DNA ga dadka goonida u badnaa in maxamed noo sheegi kartaa baa kumalihi markan kulay dad gooni ah u badnaa kumalihi in way dadka deeyay in qaar immigration ka qaaday markan ma sheegayeen cid iyo qabiilkii wax kuma yaqri waa laysa waxan kulan siyaana aan baa qofti ka Soomaalida dibadaha jooga badanka dad heroin baa laga soo guray heroin Kenya badanka laga soo guray way marka kullaydi qabaayl gaar ah u fara badan taasan kulay moqte oo yaani kumalihi waa la qoray oo kumalihi marka sample fiican ma noqon kara man kuulee waxa weeyaan sample ka fiican waxa noqon kara iyadoo sida Djibouti looga qaaday Muqdisho laga qaado Kismaayo laga qaado Hargeysa laga qaado meel walba Soomaali laga qaado waxa waliba la weydiyo qabiilka qofka uu yahay la weydiyo laga qaado taas marka de sample fiican oo waliba tiradana ka sii badan ya sample fiican noqon kara en waa hagaag en runtii en waa arin noqon kareyso in bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ka ogaadaan asalkooga en bulshadana waan ku dhirinaynaa inay u arkaan wax wanaagsan in dadku ay DNA ga iska qaadaan qabiilka iyo sheegashadiisuna de wax qaldan ma ahan oo qabiilka waa la wada yahay ee inta markaan ka imaado ee mudane waxa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo aaminsan inay Carab ka yimaadeen ama asalkoodu ay Carab yihiin Soomaaliya tan iyo boqortooyada Xinbiyar markay burburtay biyareenki weynaa ee Maaru Dan markii uu jabay ee xilligii Abbasiyinta iyo Umaawiyinta iyo Fadumawiyinta iyo damaan dad arbeed oo Soomaaliya yimid ba jira oo Abdul Sham iyo Hijaz iyo Oman iyo Yemen iyo ka yimid dadka ila maalinka maanta waxa loo yaqaan Carab Soomaali oo waa dad Soomaaliyeed oo dagalka iyo dadka wax kula dhulka wax kula laakiin Carab Soomaali baa loo yaqaan laakiin waxa jira dad geeley ah ama xoolo dhaqata ah oo ku doodaya iyagu inay ka yimaadeen xagaasi maxaad ku way nooga sheegi kareysaa horta markuu horeys waxaan sheegayaa waxa weey markuu horeys waxa DNA aan qalad laga fahmin oo Soomaaliyeed aan qalad ka fahmin in waxa weeyaan quruunka adduunka ummad isku wada DNA ma jirto meelna wadan adduunka oo dad isku wada DNA ma jiraan Mareykanka maanta aan joogno ummad waa wada kala DNA haddana dadan Mareykan isku yihiin marka Soomaali la leeyahay waa Soomaali baa la isku yahay laysa tan DNA ee dad soo baxayse leeyahay halkaas laga yimid halkaas iyo waxa kale bedelayso waayo wixii de bulshadu waa bulsho isku qaldantay oo jirkoodi badanka isku wada midiyay tan laysa qaybta yar ee deetii galaysa maxuu aabaha sheegaysay ee kala diwaanshina dumadi ma kala kaxaynayso in marka waxa weeye aan ku soo noqotay marka su'aashaadi weydiisay in Soomaalida in inta la imka dil og yahay la baaray boqolkiiba labo ya de Carab noqotay boqolkiiba labo ya Carab noqotay marka in maxaa in xitaa Yurubiyanka dad kulli Yurubiyan baa dhulkeena inta kulli boqolkiiba saddex baa kan lagu soo qoray meelaha oo aarta galaysa in Yurubiyanka ay galayaan galaysa marka Soomaalidu kulli tan Carabtan ay sheegayaan anoo dadna ku xad gudbaynin de kulli Carabta waxa weeyaan eriyada Yemen iyo hareeriyeeda ayaa ugu badan dadkan jeeda gala ama J1 ama J2 waxaad oran noqdan laysa boqolkiiba toddobaatan meelaha noqonaya in wadannadan kale ee masaarida iyo in muxuu aha Algeria iyo wadannadaas oo dhan iyo kaleftigoodu Carabnimadoodu de waxa way maasiqiin weey Algeriinta iyo Liibiyinta iyo DNA-doodina way sheegaysaa iyagu inay E1B1B daa badan yihiin sida Soomaalidu u badan tahay badankeedu tahay dad badan oo Soomaali ah yihiin in marka Soomaalidu de kulli waxa jira wax moogtahay kulli waxan malaynayaa diin ahaan iyo ixtiraam kulli niriga aanu hayno in muxuu aha aynu marka waxaan aan u hayno ixtiraam u hayno aynu de halka Soomaalida ay gelinayaan laysa in haashimiinta dadkan ay dabinay haashim dadka laydaa haashimiinta iyo kan liftiga dadiga waa laga qaaday waa J1 iyagu ma hadeesan Soomaalida kale marka Soomaalida iyaki ka soo tafirmay marka DNA-diisa ay sheegay sidii ma jiraan en waya en isla qaybta hadda aad ku dhufatay Carabka ee Waqooyiga Afrika ilaa iyo Waqooyiga Galbeed ee Masar ilaa iyo Mauritania ee barnaamijkeena hore sida Dr. Isa Muna ay ka hadashay dadka dhulka degan waxa u badan B1B1B ga ee marka waxa iyagu yaani awooda inta leeg halka E1B1B ga ayaa isleedahay oo aan tiida xagga u talaabinin maxaa waa sideeba isleedahay halka
horta kullay waxa laga taa in Eden wa Africa moqtay Africa wayan oo Eden moqtay E1B 1B hokalna E1B 1A bay noqonayaan oo Senegalis iyo Nigerian ay noqonayaan marka E wa Africa horta marka horaba marka laysa E1B 1B dan de say ilay heen geeska Africa ka tagtay dabtan ila North Africa ka shay wasaad de gabadhu sheegaysa waa run oo xamba beena waa run wey in oo marka laysa tiidu way ka duwan tahay sida ay sheegayaan way tiidi ee Africa maaha oo Islaamigaan la arkay idii waa meelahan muxuu ahaa in muqti Armenia iyo Turkiga iyo North in Iraq kurkeeda iyo Iran dusheeda sare iyo eeyoyinka marka in maadaama iyadii ay la leeyahay halkaas ay ka soo noqotay waxa ilaayni iyo marka waxa ilaayihiin dadkan markii hore Afrika ka tageen oo daduun u dhama Afrika ka tagay laysa dadkan 5000 sano 4000 sano kor dib ugu soo noqdeen bay leeyihiin oo dhulkaas ka yimaadeen bay leeyihiin marka tiidani in saasa lulu yahay dimasha sakatim dimarka in takalno waxa la helay muxuu aha way badanka waxay la tahay muxuu aha DNA da yadoo de intact in la helo oo in Ethiopia waxa laga helay meel guda meel moti oo keef gudba laga helay in qof moqtay waa yahay hore 1500 sano ka hor dhintay marka DNA da salka salka sare ee moqtay de moqtay madax hoosisa laga qaaday DNA marka ayadoo dhan leegay marka de halkaas oo kale marka waa ila 1500 sano 500 kan marka waxa weyn muddo dheer kulli geeska Afrika tiidina way jirtay ta kale tiidu masaarida leftigeeda way jirtaa sida E1B 1B u jirto ayay meelaha qaar kood 115 noqonaysa 115 noqonaysa masaarida oo kale noqonaysa marka de kulli waa waxda taariikhda dheer kulli oo ee bilaad ugu leen kuun ma abuurmeen waligi buu guuraayay waligi inuu sidax socday way yahay gabagabadii barnaamijkeena ku sii saqeynaa professor dadka imi kan nagu soo biiray barnaamijkeena maanta waxa weeyaan asalka Soomaalida iyo dhiga heeda sida ayaan kaga hadlayna qaybtiisa labaad waxaan marti noogu ah professor Xamed oo calaamad sheeye oo jooga dalka Mareykanka mudane ee saad sheegtay in mar hadii intaas yani dhowr 1000 oo sano ka hor Afrika laga tagay adduunyadan waxa la aaminsan yahay maayo raali yariga oo maayo waxan ku dhigay kuma dhowr taa kama Afrika adduun oo dhan baa ka tagay baan ku dhigay yani asalkii Afrika laysa waqti kuma qabantaa way in Afrika waxa la sheegaa in aabihi labaad Nabi Nuux (alayhi salaam) dad badan waxay aaminsan yihiin meeshii doontiisa ay ku joogsatay inay Afrika tahay gaar ahaan degal Soomaal oo gobolada waqooyiga Soomaaliya ay tahay marka maadaama aad ka dhawaa misalan Nabi Aadan oo kale ama meel kulli aan ka soo tafireenay waxay qorayaan waxa leen 200 iyo 300 kun oo sano ka hor yaani laga soo tafireeyay meel quraatay marka deynno kan oran inay Nabi Aadan dadkii deemaar rumaysan baan way in marka geeska Afrika ayaa inta badan adigu saad sheegtay Afrika laga tagay marka adduunyada imigu xamisada geeska Afrika meesha hooyada u ah aadamaha inay tahay maxaa sababay ama keenay baad isleedahay aqoontaada ama inta aad wax baareysay kala duwanaanshaha midabada bila aadka maanta dunida ku kala fariiqsan maxaa sababay baad isleedahay soo dhawow horta kullay dadka qoon ma lihi wax soo ma garan karo laysa horta kulli climate ku qayb ka yahay genus kuna qayb ka yihiin waa in ka meel qabow oo dhan dadku way cad yihiin sax meel kull oo dhan dadku way madaw yihiin marka macni wax weyn midab kan madawbi de kulli muxuu aha in muxuu aha kulli difaaci dad oo xiin cad oo ka cilnaayay dabashan in midab kan madaw ka cilnaayay takala de features kan bilaadan ku yeelanayo de kulli biyaad iyo bakaneysa biya muqtayn features kan kulli oo wax kulli aanu yani malahayga ma aha cilmi in malahayga waxan keenaya in bi'addu ay keenayso ama environment keenayo dad kulba sida uu ay kaanayaan oo qofka Afrika ku dhaqan ide uu madaw yahay dadkii aad buu kulli yahay sax in muxuu aha in Europe-na lukii aad buu qabiyay marba markaad kor u sii kacdo yahay de European kor u sii socoto dadku waxa mooday inay sii cadaanayaan oo midabkii madowba ka sii milmaayo oo kale kasi waxay ma ta kale de moqta in Asian ko kale in kulli aragtidan bilaadanku taa dad fasiri kartaa ay kulli way adag tahay yaani nooc aad dadkan sidayn kale kulli laysa waa jeenski iyo environment iyo labadaba uu kulli in ta kale kaga soo qaadayaa E1B 1B da in Mauritania xitaa sii dhaafsan yahay oo moqta ay dalkan Mali oo kale dadkan ku nool tawaariiq ay leedeen oo kale meelaha qaar kood qaar buu yahay 190 tawaariiq oo kale ku nool Mali oo kale in ku kunul Burkina Faso oo kale yekna 190 bu E1B 1B das noqonaya in tiiduna an aduuno dambe ku filaqsan tahay oo misalna xitaa imka jasiirad waxa jirtay Spain ku taalo Ibsa iyo waxa la ilaa 115 ba in tiida noqonaysa
in gobol kan aldera brad shayda in india ku yaala yidna oo ku farabadeeyay oo moqta yidna ku badeeyay marka laysa aad buu filqsiye adduunka meel walba marka dad gasho xitaa waad heli kartaa marka internet ku wad keli kartaa meelihi jiraadki lagu qoray cilmiga aha in wani ku wada yaalno yakar waad heli kartaa oo meel wax walba meeshi laga soo saaray waad heli kartaa marka gabagabadii barnaamijkeena ayaan ku siqeynaa mudane inta badan afrika maadaama aad sheegtay inay kula shahay dadka soomaalida oo kale markaynu ka hadlayno ilmaha sabiga ah marka uu dhasho qofka soomaaliga midabkiisa waa midab cadaan xigeen ah ama maarin ah timo jilicsan buu leeyahay taa marka waxay caddaynaysaa qofkii markuu barbaaro oo dee afar shan lix sano dhaafana midabkiisa wuu dhalan rogmaya marka taasi waxaa inta badan markaad eegto waxaa jira isbedelka sida haddaa sheegtay cimilada taa waan ka imanayaa su-aasheeda ugu dambeysan doonaya wax kaa weydiiyey waxa weeye dad badan oo soomaaliyeed ayaa doonaya inay wax ka ogaadaan inay ogaadaan dhiigooga ama dnogooga waxa uu yahay awood iyo dhaqaale iyo technologyna ma hayaan maxaan isleedahay siyaabaha ugu fudud ee dadkani loogu samayn karaya ama hay-ado loogu yegleegi karayo ka caawiya dadkan inay dnogooga iyo qaabka iyo wax ogaadaan sideeba ugu fudud baad isleedahay oo la samayn karaya soo dhawow horta beryihii hore waxa weye waa maadsantahay waxa weye beryihii hore dee qaali buu ahaa oo aad buu qaali u ahaa beryihii hore laysa imika dee aad buu jabay oo kamelini way farabateen oo qaarkood waa qof haduu iska qaado waa boqol dolar laba boqol oo dolar boqol iyo konton dolar kolba dee ilaa levelka uu rabo detailka uu rabo kolley markaa imika qofka isaga hadduu rabo dee isagaaba iska qaadi kara waa shaksi ahaan isagoonan haydba caawinin halkan imika magaalada waxaa jira dad iska qaaday oo yacni iska qaaday baa jira oo kaaga sheekeynayan kulahaa dadkaas tiidaasay noqdeenba oo de waayo iyako on garanaya oo dad an garanayo weeye tiida dad kale oo kennedy joogo iyakuna iska qaado on garanayo iyakuna tiidaasay noqdeen oo iyaku shaksi ahaan aan wada xeedhno on garanayo ta kale waxaa jira dad soomaaliyeed oo iyaku inta iska qaadan internetka kusoo rida oo kusoo rida oo muxuu ahaa de tiida ma ahayn ungada boorsiya ciisoon ma xitaa dad isaaqoo waxaa jira tiidaas oo dad badanoo waxaan arkay kusoo riday internetka oo iyaku abar yoonis oo moogtahay oo tiidaas iyaka laftigoodiya dad biyamaal arko iyaku tiidaasa oo iyakuna kusoo riday laystan dee loo qaadayo si cilmiya looga qaadayo meel taa hay-adunbaa samayn kartaa hay-aduna waxa weya de intay meel tagto in magaalo oo kale de ka qaadi kartaa ilaa toban qof labaatan qof dabeetina way ogaan kartaa magaala inkaa soomaaliya hadday degto oo kale de magaalo walba waa laga qaadiyo magaalo walba waa la eegi laysa qofka shaksiya isagu raba inuu ogaado dee isagaaba iska qaadi kara marka uu ogaanay laynkii aabaha halu kasoo tafiirmay iyo laynkii hooyadaba labadaba uu ogaanay marka de soomaalida isku ahaansho maaha un aabaha un maaha de laynka hooyadana ma ogtay de inaku ma tirinayno laysisna uu jira aad baad umaadsan tahay rofesor axamed inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii maanta aynu kaga hadlaynay asalka soomaalida iyo dhiigga hidde-sidaha qaybtii labaad marsina uu noogu ahaa rofesor axamed oo cali maasheeye oo joogo dalka maraykanka mudane aad baan kaaga mahad celinaynaa aad baad umaadsan tahay mudane faysal waa hagaag waaya islaa sare wanaagsan asalaamu calaykum calaykum asalaam